ma og tahay daawaday inay jiraan dad rag leh oo dumar leh oo dharaartii alla keenaba abaalgala iyagoo ay ka tahay hortaa bannaan iyo habeen aakhiro naba daawadayaal meel kastaa dunida ka joogtaanba waa mar kale iyo barnaamijkeennii ardaaga dhaqanka daawadayaal barnaamijkeenna ardaaga dhaqanka waxaynu toddobaadkan kusoo qaadan doonaa qayb kale oo xiise badan taasi oo ka hadlaysa abaaldhaca iyo waxa uu yahay iyo sida oo kale wixay abwaanada qaarkood ka yidhaahdeen abaaldhaca ugu horreynba daawadayaal abaaldhacu waa dabeecad xun oo ka jirta bulshooyinka dunida ku nool kuna abuuran dad yago kala duwanee adduunyada daafaheeda ku filiqsan si kastaba ha ahaatee abaaldhacu waa fa liita oo gala meelo badan oo aan xaddi iyo xisaab lahayn ma <muchita> og tahay daawada inay jiraan dad rag leh oo dumar leh oo dharaartii alla keenaba abaal gala iyagoo ay ka tahay hortada bannaan iyo habeen aakhiro balse dadka ay u gelayaan ay ku abaal gudaan ama ay ku abaal celiyaan waxaan la qaadan karin oo quursi iyo qaniecadara leh sideedaba abaalka looma galo in laguu gudo ama dharaar laguu celiyee balse waxaad ogaataa qofka wax ku tara inuu abaal kugu leeyahay soomaalidu waxa ay ku maahmaahdaa abaal raaga rag baa leh geeliya ragba abaal la gashadaa abaalla'aanna dumar baaleh haddaba adiga waxaa waajib kugu ah inaad ogaato wixii lagu taartay oo aanad uga dhex bixin sidii awr caddaysimo ah haddaba marka -dad aan ku soo dhowaado dadkeenna deegaankeenna iyo degmada soomaalidu ay degtay ee ballaadhan sidei baa looga falceliyaa abaaldhaca dadka soomaalida ahi waa bulsho aada isugu xidhan oo waxaay isugu sidkan tahay xigaallo xasabo xidid iyo xaagaan kala duwan oo isxigtaysanaysa waa bulsho jecel abaalka isla markaana neceb abaaldhaca abaallaawuhuna dhexdeeda wuu ka tilmaaman yahay oo tuka balcadayaa uu ka yahay soomaalidu waa qoomiyadaadu neceb abaaldhaca taa beddelkeedana jecel abaalgudista si kasta oo ay tahayba haddana dadka lagama dhex waayo qof inta la garab siiyey haddana gaashaanka u daruuray kuwii gacanta qabtay ee gubashada ka badbaadiyey abaaldhaca waxaaynu mar kale ku qeexi karnaa nin inta loo kacay oo taabka loo buuxiyey haddana kuwii taabka iyo tunka uu buuxiyey inta uu tiraab kula holloday ku tuuray tu aan la filayn oo tiiraanyo ku reebtay soomaaliduna waxa ay aada u so qadariyaan una qiimeeyaan ninka ka fogaado abaaldhaca iyo aafadiisa ee kasha iyo kaskiisaba ku cula laabtiisana ku xardha qof kasta oo waxu galay isla markaana haabta ku haya sidii uu dharaarun ugu celin lahaa wixii la taray haddaba degmada soomaalidu ay degto waxaa soo maray sheekooyin badan oo abaaldhaca la xidhiidha eh bal aan hoo ku idhaahdo mid ka mid a sheekooyinkii abaaldhac ahaa isla markaana aan kugu waraabiyo gabay si wacan walac uga siinaya abwaankii weynaa ee salaan maxamuud xirsi carrabey allah u naxariistay oo noolaa boqolaydii sagaaliyo tobanaad ayaa abaalu galay nin uu adeer u ahaa oo uu ku guntaday dharaar ay maalin baas ahayd oo uu tiirka badhka ku xidhnaa si loogu qisaaso dil malahayga u geystay waa sida ay sheekadan nugu soo gaadhay salaan carrabey oo aftahamadiisa iyo awooddiisa hadalyaqaanima ku dagaalgelaya ayaa qabiilkii kale ku qancinaya inay ninkii ka dhintay mag ama diyo ka qaataan waxay golofardooddo oo jilibka iyo jifada laysu aastana salaan carrabay allaha u naxariista wuu ku qanciyey maalintaasna halkaa waxaa ku badbaaday oo tiirka laga furay ninkii qisaasta loo haystay allaha u naxariiste salaan ayaa waaye dambe u socdaalay dhanka iyo bariga afrika halkaasi oo si diiran oo damaashaad leh loogu soo dhoweeyey salaan oo faq iyo fagaareba dadweynuhu ay ku dhegaysteen oo miidda iyo murtida ka soo maaxanaysa maanka lagu dhayayo ayaa wiilkii u adeerka u ahaa ee uu ugu tegay inuu waxtar kala soo laabto ayaa inuu waxtaarta daaye af xumo iyo loomafadhi suuqa ugu faafshay maalintaasi ayaa uu salaan carabay ku ciilbaxay wuxuu ilaahay hibada u siiyey waxa uuna yidhi qaylada xaduurkii ninkii xadhaqday laabtaydu xusulduubka orodkii ninkan dhab ugu xuurtoobay ayaa xabar xabuushay ninkii xiidka laymooday guuraha xambaarada ninkii xagarku ii jeexay jilabkii xadhaadhaa ninkan ugu xajiimooday guutada xamaaskaa sidii xabasha duullaan ah xaddigaa ogeydee ninkan xaadir uga yeelay xildhibaanka nuux maxamedkan kala xadhkaynaayay xedhkii odayadheerood maalintii ragisxiniin taabtay xaaraamigii olol maalintuu xilafurka u siiyey waa taanu xuubsaday sidii xuurta baalka lehee xarbigii shisheeyaha ninkan xeebashada diidey allaah w naxariistay salaan carabey oo ka waramaya ilowsha dhowaanta abaalawa ayaa waxa uu ku sifeeyey sida gabadhintay u mushay maalma kadibna ilowday xanuunkii foosha oo uunsiga dib u shidatay waxa uuna yidhi dumarkuba xublada foosha way xanaf wareeraane bal inay xasuus daran yihiin xaylka kala mooge waxbay uusan xeer ka i maran xoolanaisiineh xaasheenin libinkaa xistiye xumihi waayaaba abwaansalaan carrabay intaasi kagama hadhin abaalaawihiye isagoo ina baraya wixii maal iyo dadaal ahaa ee hawsha wiilkaasi ka maray waxa uu mar kala yidhi nin xukaantu wadanaadiso xaadsanaanahay xafiiskii magaalada wixii xaalad iga gaadhay xabsigii cadaawaha ninkan xaalan uga saaray xoolaha markay timid ninkaan xulayay geelayga waxba yuusan xeerka i marin xoolana ay siine xaasheenin libinkaa xistiye xumihii waayaabe ugu dambayntii abwaan salaan carrabay gabaygan oo ku caanbaxay abaallaawe waxa uu ku soo afmeerayaa iminkaa nafsiga kuu xadilan xaynka kuu sudhaye xaggaygii wax dhigo haatanan kaa xaliil jabaye haddaba haddii salaan uu sidaa u gebiyey abaaldhicii wiilka uo adeerka uo ahaana uu sidaa uga falceliyey saw ma jiraan abwaano kale oo iyaguna aad uga calaacalay abaaldhaca iyo libdhaca ay kala kulmeen dad ay in badan wxugaleen <usur> markana waxaan kugu jalbeebin doonaa ama aan kuu soo jeedin doonaa abwaankii weynaayee gaasa baxay ee isaguna noolaa boqoleydii sagaaytobanaad waa qarnigii sagaaiy tobanaadi waa abwaan maxamed nuur fadal bal markana aan kuu soo qabta gabaygiisii caanka baxay ee magacyada badan loo baxshay allah u naxariista maxamed nuur fadal وحو أبالا حد إي حساب لها ينو قلي رقا يحكتا هايين محمد وحو رقا سيقا عنقب تي تيربا طوبان إيا ديرات جير سيدا او قابيقا كو حسي رقا سابال حمد كو سيفو بي هو أها نين ديريا لورن أو محمد نور فضل كو تلمامي ينو أها ميد مليبنا قابيقا أو ماركو عام بحايا بالدع مركو لكو عام بحايا اللي لنا لما قعب بحايا لحلق راي أبوان محمد نور فضل وحاو كو بلابيا سيدتن. laxlaqalela geediye haddii lulata laysiiyo wacaawadaanan laasan jirin lugiyo jiidhkeede wacaawadan sida loolay luunsanaan jiraye wacaawadii aanan ladis <muchas> sida lamaan xiide lur adduunye waacaawadan waxiiga laabnayne ladnaantiyo nimcadu uunka way wadalugoysaaye lixdan aniga oo jiray tashiga laydhaiga raacay imminkan ladhkiisii hurdada ladiska waayaaye nimankan dukaamada ligligan labalaba uu siiyey nimankan loo daydyacasayd laanta ugu jiiday wax la liqiya xoolaba raggan uga laxaad yeelay een lacagta jeebka ugu guray lohon lohiicaydha imikaabay leebkii warmaha ii lisanayaan in kastoy ladaadyada baruur laqanyadaacayso leg ninkii u kariyey dishaal liita doqoneede libdhac iyo abaal xumana waa loo ogaan jiray ma liibaanihii diiriyaa looxu daabacaye waxba nimaan lileynayn ayay luqaddii raaceen markuu sida luwada qaawanaa ee leelka soconayey haddii aan lingaxoon qalbiga lahashada u diido oo aanan luunkaba ka rogin lurima gaadheene laxawsiga xigtida lai gashiyo libiqsigaan eeday ka la xiibabaan leeyihiyo laabta xuunshadee waa waxaa rag igu laacayaa laxamdhaqaaqaay maruun igama liibaansanina way ladaabsadaye haddaan maalintii hore luriyo iguma laabmeene lafayare iyo caaraan wixii lumay iddaynayne afar labalix goor buu sidaa iigu loogsaday alla labiyo toban jeer mielidnimay raacday daawadayaal gabaygan oo aan meelo badan ka baadhnay waxaan ogaanay inay dadka qaar basi u maqleen haddaba haddii aad meerisada qaar ka dhex weydaan ama aada si kale u maqasheen annaga maaha ee waa wardhagoodka soomaalida iyo odayadii laga qoray daawadayaal toddobaadkan barnaamijkeennii ardaaga dhaqanka waxaan kusoo koobaynaa intaasi tan iyo kulanti dambe